waxaad nagala socotaa waa SBS Soomaali. Muwaadin kasta oo Australiana uu ku jira liiska guddiga doorashada waxaa loogu yeeri karaa adeega xeerbeegto oo sidoo kale loo yaqaano jury duty ama waajibka xeerbeegtada. Laakiin maxay ka dhigan tahay haddii lagugu yeero inaad noqoto xeerbeegto? Qaybtan ka mid a barnaamijyadii Australia Explained waxaanu uga jawaabaynaa su'aashaas. xeerbeegtadu door lixaadle ayay ku leedahay nidaamka garsoorka dalkan Australia. Waa waajib madani ah in qof kasta oo muwaadin Australiana uu guto waajibka xeerbeegtada haddii loogu yeero. Dadkana waa la ganaaxi karaa haddii aysan hawshaasi gudan ama ay diidaan. Adeegyada xeerbeegtadu waxay u ogolaanayaan xubnaha bulshada inay door firfircoon ka qaataan maamulidda nidaamka garsoorka. Dr. Andrew Burke waa bara sare oo wax ka dhiga kulliyadda sharciga ee jaamacadda Macquarie. Juries are a way of involving the community in the legal process. And in that sense, juries are part of... xeerbeegtadu waa qaab bulshada looga qayb geliyo nidaamka sharciga. Sidaas daraaddeedna, xeerbeegtadu waxay qayb ka yihiin dimuqraadiyadda Australia. Marka qof lagu soo oogo dembi weyn, dadka go'aamiya in qofka lagu helo ama lagu waayo dembiga loo haysto ma aha qareen ama xaakim, ee waa 12 qof oo caadiya oo bulshada ka tirsan oo xeerbeegtadu ka kooban tahay. xeerbeegtada Australia waxaa loo isticmaalaa oo keliya kaysaska ama maxkamad qaadida qaarkood, sida ay sharaxayso Jackie Horan oo ah professorad ka tirsan kulliyadda sharciga ee jaamacadda Monash. The juries in Australia are only in cases that are very serious, so we have them for... xeerbeegtada waxaa Australia looga isticmaalaa oo keliya kaysaska dembiyada waaweyn, sida dacwooyinka dilka, dhac hubaysan iyo kufsiga. Dembiyada yaryar sida qof waxda waxaa la dhageystaa xeerbeegta la'aan oo xaakinka ayaa go'aan ka gaara. Magacyada dadka ka qayb noqonaya xeerbeegtada waxaa looga xushaa liiska guddiga doorashada si baqtiya nasiib ah oo kale, sida uu sharaxayo Mark Nolan oo madax ka ah xarunta shuruucda iyo cadaaladda ee jaamacadda Charles Stude. Usually you would receive a letter that says you have been summoned for jury duty. Go to this website and fill in a survey. Aadiyan, waxaad helaysaa warqad lagugu leeyahay waxaa lagugu yeeray waajibka xeerbeegto. Websaytkan booqo oo ka jawaab su'aalahan, noona sheeg qofka aad tahay iyo inaad ka qaybgeli karto maxkamadeyn adoo xeerbeegto ah. Mararka qaarkood waxaa dhici karta in su'aalo lagaa weydiiyo inaad ingiliish fiican ku hadashay in kale. Mararka qaarkood waxaa lagu weydiinayaa macluumaad ku saabsan shaqadaada iyo inaad taqaano qof ku lug leh kayskan maxkamadda ee lagugu yeerayo. xeerbeegtadu caadiyan waxay ka kooban tahay 12 qof, laakiin mararka qaar dembiyada yaryar ee aan waaweyneyn tirada xeerbeegtadu mar walba isku mid ma aha. Doctoressa Horan ayaa sharaxaysa. It depends on the different parts of Australia where you're in, but usually it's 12. In some places in Australia, they actually have... waxay ku xiran tahay hadba meesha aad Australia ka degan tahay, laakiin caadiyan waa 12 qof. Meelaha qaar Australia, kaysaska shibilka ah waxaa loo qabtaa xeerbeegto si la mida tan Maraykanka. Tusaale ahaan, kays shibila waxaa noqon kara qof dhaawac weyn ka soo gaaray isbitaal oo dacweynaya dhakhtarkii daaweeyey ama isbitaalkii lagu daaweeyey. Kayska noocan oo kalaa Victoria oo kale waxaa dhageysta 6 qof oo xeerbeegto ah. Daruufaha qaar, qofka waa laga cafii karaa ama laga siidayn karaa inuu xeerbeegto noqdo, sida waalid keligiis caruur haya. Sidoo kale, haddii qofku maamulo ganacsi la'aantiis aan shaqayn karin, sida Dr. Burke uu tilmaamayo. The Jury Act exempts some categories of people from jury duty. For example, lawyers. I am exempt from being a juror. sharciga xeerbeegtadu wuxuu ka dhaafi karaa dadka qaar inay xeerbeegto loogu yeero. Tusaale ahaan, aniga waa la iga dhaafay inaan xeerbeegto noqdo maadaama aan qareen ahay. Sidoo kale, dadka haya shaqooyin muhiim ah waa laga dhaafay. Haddii aad tahay dhakhtar ka shaqeeya qaybta xaaladda degdega ee isbitaalka ama aad tahay kalkaalisa caafimaad intii lagu jiray faafkii COVID-ka, waa lagaa daynayaa inaad xeerbeegto noqoto.
sidoo kale haddii uusan si fiican wax u maqlin qofku, haddii caafimaad la'aanu ay jirto, haddii uu xanaaneeyo qof da'weyn oo uusan ka maqnaan karin, waa laga dhaafayaa inuu xeerbeegta noqdo qofkaasi. Dr. Burke ayaa sharaxaya in haddii qofka xeerbeegtada uusan joogi karin waqtiga kaysku socdo oo dhan, markaas laga doonayo inuu mar hore u sii sheego ka hor inta uusan kaysku bilaaban. At the very beginning, before the trial starts, the judge or the Crown Prosecutor will give a brief description. Bilowga horeba, inta aysan maxkamaddu bilaaban, xaakinka ama daacwad oogaha ayaa warbixin gaaban siinaya xeerbeegtada, isagoo u sheegaya dacwadda qofka lagu soo oogayo, caddeymaha la soo bandhigayo. Marka dabcan, kayska maxkamadaynta ayay dhici kartaa inay ku jiraan caddeymo iyo muuqaallo sawirro ah oo qofka ka naxin kara ama calool xumo ku reebi kara. Marka haddii uu jiro qof aan u adkaysan karin waxyaalahaas, haddeerba noo sheeg waa lagaa daynayaa ama lagaa reebayaa kayskee. Marka maxkamaddu bilaabatana, xeerbeegtadu waxay dhagaysanayaan dhammaan caddeymaha lahayo, sida uu sharaxayo Dr. Burke. So the jury must be there for all the evidence. So all the witnesses giving evidence, they see all of the photographs and video. Marka xeerbeegtadu waa inay dhagaystaan dhammaan caddeymaha iyo markhaatiyada. Waxaa la tusayaa muuqaallo, sawirro, DNA iyo nooc kasta oo caddeymo ah. Laakiin marka laga doodayo, waxa sharcigu yahay xeerbeegtada waa laga saaraa qolka, waxaana lagu soo celiyaa marka murankaas ama arrintaas la xaliyo. Xaakinka ayaana u sharaxaya xeerbeegtada sharciga ay raacayaan si ay u go'aamiyaan inay qofka ku heleen dembiga iyo in kale. Marka xeerbeegtada la hawlgeliyo, waxaa loo sheegaa inaysan cid kale kala hadli karin kayskan ama aysan macluumaad ku saabsan internetka ka fiirin karin. Xeerbeegtadu waxay caadiyan kayska ku jiraan inta u dhaxaysa 7 ilaa 12 maalmood, inkastoo kaysaska qaar sida dacwooyinka argagixiso ay bilo ama sanadba qaadan karto. Xeerbeegtada intooda badan waqti hore ayaa la sii weydiiyaa inay waqti hayaan haddii ay ka qaybgalayaan maxkamadayn waqti dheer qaadanaysa. Once all the witnesses have been heard and all the evidence is given into court, if there's documents, marka dhammaan markhaatiyada la dhageysto, dhammaan caddeymaha la soo bandhigo, haddii dokumentiyo jiraanna lala wadaago xeerbeegtada, waxaa sidoo kale la siiyaa dhammaan hadalladii maxkamadda laga jeediyey oo qoraal ah. Kadibna waxaa la geeyaa qol ay uga doodaan kayska oo go'aankooda uga fakaraan, waxayna qaadan karaan saacado in 12 qof ay ka wada hadlaan arrintan, hubiyaana inay ku qanacsan yihiin in qofka dembiga loo haysto uu galay ama uusan gelin. Ditoreso Horan ayaa sheegtay in xeerbeegtada looga baahan yahay inay dhammaantood isku raacaan go'aankooda. Laakiin kaysaska qaar, haddii 11 ay isku raacdo oo hal qof uu diido, waa la ogol yahay oo 11 qof go'aankooda ayaa la raacayaa. Whilst the serious cases like murder in most parts of Australia require all 12 jurors to agree, inkastoo kaysaska waaweyn sida dilka, inta badan Australia la rabo in 12 xeerbeegtaba ay isku raacaan, halka 11 ka mid 12 xeerbeegtaha laga aqbalo go'aankooda kaysaska qaar. Matalan, falgaboodyada haweenka lagula kaco, 11 qof ayaa go'aan ka gaari kara haddii xataa hal qof uu diido. Maxaa dhaca haddii xeerbeegtadu ay isku khilaafaan kayska oo go'aan ay wada qaadan waayaan? Dr. Burke ayaa sharaxaya. If the jury cannot agree 12-0 or 11-1, that is what's known as a hung jury. Haddii xeerbeegtadu isku raaci waayaan 12-0 ama 11-1, waxaa loo yaqaanaa hung jury ama xeerbeegto go'aan isku raaci weyday. Taas macnaheedu waa in mar kale maxkamadda dib loo bilaabo oo mar kale dib loogu noqdo, iyadoo xeerbeegto cusub markaasi la soo xulayo. Ama mararka qaarkood dacwadoogaha ayaa joojiya dacwada oo dhan iyagoo leh, haddaan ku guulaysan kari weynay kayskoo dhan waanu tuuraynaa. Inta badanse dacwadooguhu wuxuu joojiyaa kaysaska markii ay isku dayaan oo ku guulaysan waayaan 2 jeer ama 3 jeer. Xeerbeegtada maalin kasta oo ay kayska dhageysanayaan lacag ayaa la siiyaa. Waxaa shaqa bixiyaha laga rabaa inuu xeerbeegtada siiyo lacag la mida tii uu qofku qaadan jiray marka uu shaqaynayo. Inkastoo inta badan dadku ay bilowga ka cagajiidaan inay ka qayb qaataan xeerbeegtanimada,
dadkii ka soo qayb galay intooda badan si fiican ayay u qiimeeyeen khibradoodii. It's not very often in your life that you get to do somebody else's job for a week or two, but in this case citizens way yar tahay in noloshaada aad qof kale shaqadiisa qabato toddobaad ama laba toddobaad, laakiin kayskan muwaadiniintu waxay awood u yeeshaan inay iyagu noqdaan xaakin oo ay arkaan sida nidaamka garsoorku u shaqeeyo. Waa khibrad nololeed aad u qiimo badan. Daraasado ayaana muujinaya in dadka intooda badan ay mar kale samayn lahaayeen ama ka qayb qaadan lahaayeen nidaamka xeerbeegtada haddii mar kale loogu yeero. Like us, la wadaag, wax ka dheh, lana soco barta Facebook-ka ee SBS Somali.